waxanahay wahdiga dugsiyada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayo kusoo dhawaada casharadii maadada fysiska ee online-ka ahayd, maanta waxaan bilaabaynaa chapter cusub haddii aan la idmo. Chapterkeenii hore electromagnetic induction-ka noqonaya chapter-ka ugu dambeeya oo chapter-ka 12-aad marka la eego buugga second induction-ka, buug teemada casharka. Halkaa waxay nooga dhinnay xoogaa yaro cashara oo noqonaya meelaha 10 daqiiqo, marka casharkana hal maalin baan soo diri doonaa. Waxa weeye maanta waxaan bilaabanaa chapter-keenii 10-aad oo ka hadli doona waxa la yidhaahdo radioactivity. Marka chapter-ka si toos ah ayaan u bilaabaynaa. Chapter-kan waxyaaba badan baan ku qaadan doonaa, ay ka mid tahay wuxuu yahay radioactivity-ga. Marka hore inaan isla garanno radiation-ka ama kaafalida uu sameeyo radioactivity-gu, qaybihiisa ayaan sharixi doonaa, sidoo kalena hazardiska, khataraha uu leeyahay radiation-ku, iyo sidoo kale uses-ka ama applications-ka, waxyaabaha loo isticmaalo radioactivity-ga. Marka chapter-kan radioactivity-gu wuxuu ka mid yahay qayb fysikisa ka mid oo la yidhaahdo atomic physics ama waxa loo yaqaano nuclear physics. Qaybta marka chapter-kan aan ku qaadanayno, waxaa laga doonayaa ardayow inaad wax badan aad bal isku daydo inaad ka yara akhrido, maadaama chapter-kani chapter-yada hore waxoogaa kaga duwan yahay, uu ka hadlayo atomka gudihiisii. Marka ardayo walba waxaa laga rabaa inuu maadadiisii fysikiska ee xumjeeda chemistry-ga, qaybta atomic structure-kana uu wax badan ka garanayo. Way bal haddaynu bilowno chapter-keena 10-aad oo ka hadlaya wax loo yaqaano radioactivity oo ah kaafalida. Marka koowaad, ardayo, waxaan isla garanaynaa definition-ka radioactivity. Markaan qeexida isla garanno ayaan u tegaynaa qaybaha dambana. Marka radioactivity, kaafalida, is the emission waa soo daynta of subatomic particles, qurubo hoosaad oo rays ama fallaadho from laga soo daynayo unstable nucleus, bu aan deganayn of an atom uu leeyahay atomku. Buuda atomku marka aanay deganayn way kala burburaysaa. Buuda atomku markay kala burburtana waxaa soo baxaya waxa la yidhaahdo subatomic particles. Kuwaas ayaa la yidhaahdaa maxay subatomic particles, ama sidoo kale waxaa kaloo soo baxa waxa la yidhaahdo rays ama fallaadho. Marka radioactivity-gu qeexidiisu intaas ay noqonaysaa. Laakiin waxaan doonaynaa ardayo inaynu garanno soo daynta subatomic particles of rays maxay yihiin, sidoo kalena an stable nucleus of an atom, goorma ayuu atomku noqonayaa bu'diisu an stable, mid aan deganayn. Waayo atomku marka uu deganaanshiisa laga hadlayo, laba meelood ayuu atomku stable ka noqon karaa. Waa outer shell-ka, waa heertamarta ugu sarreysa elektroonada. Marka heertamarta ugu sarreysa atomka ay buuxdo, ardayow ogsoonow, atomkaasi waa stable. Haddii elektroonada uu sarreeya ay wax ka dhiman yihiinna, waa unstable. Waa marka laga hadlayo markaasi reactionska ama falgalada. Atomku sidoo kale waxa uu stable ka noqon karaa ama unstable ka noqon karaa mid degan iyo mid aan deganayn, nucleus oo ah buuda. Haddaba buuda goormay noqonaysaa unstable? Taasan marka hore ka jawaabayna. When the protons and neutrons ratio, marka saamiga ama isbarbardhigga barotoonada iyo neutroonadu is not 1:1, aanay ahayn ratio-doodu mid isleeg 1:1. Macnaheedu waxa weeye waa inay isleekaadaan tirada barotoonada iyo tirada neutroonadu, waa inay isleekaadaan. Haddii atomka aanay isleegayn, the nucleus buuda of the atom ee atomkaasi is unstable, waa mid aan deganayn. Marka maxaad ogsoon tahay ardayo, haddii ratio-da markaynu eegno number of protons-ka iyo number of neutrons-ka, ratio-doodu hadday 1:1 noqon waydo, atomku noqon waayo waa unstable. Haddii uu laakiin buudiis ay noqoto 1:1 hadday noqoto, waa stable nucleus, waa buu degan. Bal aynu mid walba tusaale ka soo qaadanno. Waxaan tusaale ka soo qaadanaynaa carbon 12 iyo carbon 14. Carbon 12 has stable nucleus, wuxuu leeyahay buu degan. Sababtu waxa weeye number of protons-kiisu waa 6, number of neutrons-kiisuna waa 6. 6:6 haddaynu fudaydinana waxay noqonaysaa 1:1 ayay noqonaysaa ardayow.
taa macnaheedu waa maxay in carbon 2 aanu samaynayn natural radioactivity ama waxaa loo yaqaano kaafalida allahuma salli calaa maxamed dabiiciga ma samaynayo waayo sababta waa maxay wuxuu leeyahay stable nucleus bu degan ayuu leeyahay aynu u tagno carbon 14 wuxuu leeyahay number of protonsku waa 6q laakiin neutronadii ayaa waxa ay noqdeen 8 okay haddaba marka aynu samayno ardayo ratio-da 6:8 bal inoo fududeeya dhankaas waxaan u qaybinayaa 2 xaggaas waxay noqotay 3 xaggana u qaybi waa 4 waa 3:4 1:1 may noqonin marka ardayo ogsoonow carbon 14 wuxuu samaynayaa radioactivity ama waxaa laga yidhaahdaa radioactive decay waa burburida ama mataataxa atomada waaye halka waxaad ila fahantay ardayo 2 qodob 1 wuxuu yahay radioactivity iyo 2 oo ah goorma ayay buudu noqon kartaa stable iyo unstable waaye haddaba labadan curiyeen haysana labadoodu waa carbon laakiin waxay ku kala duwan yihiin mass number-ka atomada noocaas ama curiyeyaasha noocaas waxaa la yiraahdaa isotopes isotopes waa curiyeyaasha isku godka ama atomada isku godka isotopes af Soomaali waxa noqonaysa atomada isku godka ah are atoms waa atomo of the same element kamida isla curiye kaliya which have kuwaas oo leh different mass numbers different mass number waa tircuf kala duwan ayay leeyihiin marka kuwa waxaa loo yaqaanaa isotopes bal haddii laba erayo kalena aynu sharaxno oo ah isobaris waxaa la yiraahdaa curiyeyaasha kala godka ah isobaris waxay noqonayaan curiyeyaasha kala godka qeexidoodu maxay noqonaysaa marka are atoms waa atomo of different elements curiyeyaal kala duwan different elements waxay ka yimaadeen curiyeyaal kala duwan but laakiin have the same mass waxay leeyihiin cuf isku mid ah ama same mass number tiro cuf isku mid ah ayay leeyihiin tusaale maxaan ka soo qaadanaynaa argon masskeedu waa 40 calciumna waa 40 waa two different elements waa laba curiye oo kala duwan laakiin maxay leeyihiin same mass oo ah tiro cuf isku mid ah waxaan tagaynaa iyagana nuclides nuclides waxa weeye are atoms waa atomo which have kuwaas oo leh different nuclei waa bu kala duwan ayay leeyihiin iyagu bu-oodu way kala duwan yihiin macnaha waa laba curiyo kala duwan bay noqonaysaa marka waxaa la yidhahdaa waa nuclides iyo waxaad iga haysaa isotopes iyo isobaris isobaris waxaan idhi waa curiyeyaasha kala godka ah isotopesna curiyeyaasha isku godka ah waaye waxaan u tagayaa marka haddaba radioactivity can occur radioactivity-ga ama waxaa loo yaqaano kaafalidu waxay u dhici kartaa 2 qaab midon 1 inay u dhacdo naturally si dabiici ah oo loo yaqaano natural radioactivity curiyihii ama walaxdii iyadoo meel iska taala ayay samaynaysaa radioactive decay mataatax ayay samaynaysaa mataatax macnuhu waxa weeye waa burburid waa natural waa mid dabiici ah iyo artificially midad samee ah marka induced radioactivity ayaa loo yaqaan soo kale kaafalida la saaqay marka labadan nooc ayuu u dhici karaa waxa loo yaqaan radioactivity kan waxa laga helaya marka artificial ka waa nuclear reactor waxa weeye waa qalabkan muxuu aha warshadaha soo saaro nuclear-ka ku shaqeeya korontada soo saara ayaa waxa leeyahay nuclear reactor kadibna waxay sameynayaan artificial radioactivity labada qaab ayuu u dhici karaa radioactivity oo mid natural iyo mid artificial waxaan u gudbayaa hadaba halkan ardayo ileeg erayga waxa la soo garanay ahaa unstable nucleus bu aan deganayn buu goormay degantahay goormase ayayna deganayn waxa la garanay halka waxaan u tagaynaa
some atomic particles or rays. Marku radioactivity ku dhaco maxaa la soo saarayaaba inidi subatomic particles waa qurub hoosaad iyo sidoo kale rays falaado kuwaasaan u tagayna hadaba kuwa waxaa loo yaqaanaa radiation. Subatomic particles and rays ka waxaa loo yaqaanaa radiation, waxaa loo yaqaanaa kaahid. Types of radiation waa noocyada kaahida. Whenever markasto unstable nucleus bu aan deganin disintegrates ay burburto macnaha ay kala jabto budu budu sababtan ay kala jabayso waa maxay to become stable si ay u noqoto mid degan ayay u kala burburaysaa budin. Whenever markasto unstable nucleus bu aan deganin disintegrates ay kala burburto it emits waxay soo deynaysaa one mid or more ama in ka badan of this radiation radiations kaahida ka falidan soo socda mid kamid ah ama in ka badan ayay soo deynaysa ko wa alpha radiation wa kaahida la yiraahdo maxay alpha iyo beta radiation oo ah kaafalida beta iyo sidoo kale gamma radiation. Saddexdaas ayaa waxaa la yidhaahdaa subatomic particles or rays. Iyo haddaba rays noqonaya gamma marka aynu joogno waxaynu odhanaynaa gamma rays, falaadhaha gamma. Labadan kale laakiinse waa beta iyo alpha waa subatomic particles. Particles. Waa qurubada yar ee la soo deeyeen gudu markay kala burburto ka soo baxaya. Waaye. Bal aynu tagno alpha radiation. Alpha radiation asalkeeda waxay tahay waa nucleus of helium waa buuxda helium ay leedahay. Marka helium waxay leedahay laba proton iyo mass number ah 4 ama 4. Waxa kale loo qori karaa 4 alpha 2. Waxaan qori karnaa 4 alpha 2. Sidoo kale waxaad qori kartaa helium oo waxaan nidhi alpha radiation asalkiisa wuxuu yahay waa helium particle, waa qurub helium ah. Waa qurub helium ah weeye. Wuxuu leeyahay positive charged. Charge-kiisu waa positive. Helium particle waa qurub culus. Marka loo eego qurubada kale xagga noo yaala ama kan ka hooseeya, waxa weeye helium particle waa qurub isagu culus. Yaa soo saara hadaba alpha radiation. Alpha radiation-ka curiyeesha soo saara waxaa ka mid ah uranium, radium iyo armesium 241. Marka tan waxaa loo isticmaalaa labka ayaa loo adeegsadaa marka la doonayo in la ogaado sida uu dhacayo alpha radiation. Way halka waxaad iga haysaa alfada asal ahaan maxay tahay alpha radiation? Waa qurub helium, waa positive charge, waa helium particle, waa qurub culus iyo sidoo oo kale alpha radiation-ka curiyeyaal soo daaya qaar ka midi kuweebay noqon karayaan. Waxaan tagaynaa qaybta saddexaad oo ah beta radiation. Waa kaahida ama kaafalida ama shucaaca beta. Waa high speed electron. Ogsoono beta radiation wuxuu yahay high speed electron. Waa electron xawaare sare ku socda. Waa hal electron ayaa ka soo baxaya atomki. Halka electron waxaa loo qori karaa 0 beta minus 1. Sumadana waa beta. Marka waa 0 beta minus 1. Sidoo kale waxaad qori kartaa 0 electron minus 1. Marka labada sumadoodba waad isticmaali kartaa. Waxaa kala ogsoonaataa waa negatively charged particle. Waa qurub charge-kiisu yahay negative. Waa mid taban. Halka alfadu ay ahayd positive. Qodobka saddexaad maxay waa light particle.
waa quruf fudud. Markaan barbar dhigno alfa, iyadu waxay ahayd hifi particle, waa quruf culus. Waayo, maaskeedu wuxuu ahaa 4. Halka kani uu yahay high speed electron, elektroonadana maaskooda lamaba xisaabiyeynta badan waa la iskaga tagnaa. Marka maaskooda elektroonada aad ayuu yaryahay ardayo. Saad ku soo qaadatay maadada kemistriga. Way, waxaan tagaynaa qodobka kale oo ah yaa laga heli karaa beta radiation, curiyaashee baa soo saari kara. Beta radiation ama shucaaca beta waxaa soo saari kara carbon 14 iyo strontium 90 iyo tritium. Halkaa waxay noo yaalla markaa curiyaha inta badan loo isticmaalo leebka wuxuu noqonayaa strontium 90, kaas ayaa loo adeegsadaa in lagu ogaado ama lagu tijaabiyo waxa loo yaqaano beta radiation. Way ka saddexada ugu dambeeya waxaan idhi isagu waa rays, waa gamma radiation, waa shucaaca gamma. Marka gamma asal ahaan maxay tahay? Soo arday ku soo qaatay form 3-gii waxa weeye electromagnetic waveska. Markaad qaadanaysay gamma waxay ka mid ahayd electromagnetic waveska. Marka waxa weeye gamma radiation is an EMF radiation, waa kaahid amhay EM waxaan ula jeednaa electromagnetic radiation ama electromagnetic wave. Waa hir birlab koronteeda ah, has no charge, iyadu wax danaba ay leedahay haba yaraatee ma jirto. Alpha waxay ahayd positive, beta waxay ahayd negative, laakiin marka la joogo gamma waxa weeye has no charge, wax danaba ma leh, has no mass, wax cufana ma laha. Yaa tusaale noqonaya curiyayaasha soo saara gamma radiation? Gamma radiation waxaa ka mid ah iodine 131 iyo cesium 137 iyo cobalt 60. Marka ka loo isticmaalo leebka lagu ogaanayo gamma radiation kuna xawey waa cobalt 60. Halka marka ardayda waxa dhigaysa cashirkeenii oo aynu kaga hadalay qodobada ay ka mid yihiin co definitionka uu leeyahay radioactivity-ga. Waxa kale oo aynu qaadanay stable and unstable nucleus, waa buuda degan iyo buuda aan deganayn. Waxa kale aynu soo qeexnay eriyada ah isotopes, isobores iyo nuclides. Waxa kale aynu isla aragnay radioactivity-gu inta qaab ee uu dhici karo. Radioactivity-gu wuxuu dhici karaa waynu ardayo waxaan idhi naturally oo si dabiiciya iyo sidoo kale artificially si dadsamee ah. Waxa kale aynu soo qaadanay types of radiations, waa noocyada kahida ama shucaaca soo baxaya oo aan ku kala sheegnay saddex. Markaas shucaacyada saddexda soo baxaya waxay yihiin waa alpha radiation, beta radiation iyo gamma radiation. Marka cashirkeenni koowaad ee chapter-keenna tobnaad ee radioactivity-ga halkaas ayuu noogu eg yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.